Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV studio ee magaalada London waxaan soo gaarnay saacadahan oo kale xilligan inuu soo gudbino barnaamijkeena ganacsiga oo ku soo qaadano mowduucyo iyo barnaamijyo kale gudisan iyadoo caaw barnaamijkeena ay marti noogu yihiin shirkada Doctors oo ka mid ah shirkadaha alaabta guryaha ee laga leeyahay wadanka Turkiga studiyaha koowaad waxa la fadhiya barnaamijkan caaw marti noogu ah Abdullahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkada Doctors ee laga leeyahay wadanka Turkiga Abdullahi markaa waad ku soo dhawaa barnaamijkeena mahadsan maxamed wayahay si guud marka loo fiiriyo daawadaasheena jecelahay inay si guud ay u fahmi doonaan qaybaha dhexe inta dambe barnaamijka inta lagu guda jiraan haddii ay beedmo aad qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ku arki doontiin laba taleefan lambarka koowaad oo ah kan aad kala soo xiriiri kartiin barnaamijka inta lagu guda jiro eber laba eber iyo taleefan lambarka eber todoba oo ah shirkada barnaamijka marti noogu ah in aad haddii ay beedmo inta barnaamijka lagu guda jiro aad kala xiriiri doontiin qaybaha dhexe waxaa sidoo kale ku daawan doontiin muuqaalo iyadoo daawadaasha ay fursad u heli doonaan in ay barnaamijka nagala qayb qaataan qadka telefoonka inta barnaamijkeena caawa loo guda jiro haddii ay beedmo qoraallo iyo fikrada iyo aragtiyana intaba aad barnaamijka fursad u heli doontiin haddii ay beedmo cabdullahi kusoo dhawo barnaamijkeena shirkada Doctors inkastoo muuqaalada inoo soo socdaan si guud inoogu soo koob waxa ay tahay iyo waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale Doctors waa waxa waaye shirkad shirkadaha ka mid a oo furniture ka soo saara waxay soo saartaa alaabaha sida fadhiga jiifka iyo alaabaha kalento maxay ahayday lagu sameynaya haddii guriga maaragtay aad kugu yaryahay maaragtay alaabo oo adiga kuu gaara maaragtay oo la yidhaahdo bespoke furniture lagu sameynayo ayay fursad u siinaysaa daawadayaasha waayahay su-aalahaasi su-aalo badan oo inoosoo socdaan muuqaalkeena ugu horreya barnaamijkeena caawayaan ku bilaaban doonaa haddii beedma si aynu u fahamsiino daawadayaasha iminka nagu soo biiray iyo kuwa barnaamijka inala daawanayaba waxa shirkada Doctors ay tahay iyo waxyaabaha ay qabtaan haddii beedmo muuqaalkeena ugu horreeya daawasho wacan wuxuu ku yaallaa Edmonton waa dukaankii Doctors oo Edmonton ku yiilay alaabtiisa caadi ma aha waa laga yaabay waa laga gariiray anaa idin tusinaya markaa gudaha soo gashin imaada dukaankan kaalay arka maasha allah kuraastan aa u jeedin quruxdooda waxa la yidhaahaa magacooda majista ayaa la yidhaahaa waxaan ku leeyahay kuraastaanee tood midabkaad rabtid waa aad ka heli kartaa intaas waxa idin dheer boqolkiiba konton ayaa qiimo jab loo sameeyey qofkii u baahan waa la gurinooya hadda kuraastan waana raaxo haddaad ku fariisatidna ma ka kacaysid haddaad xataa wax yar ku fariisatid marka waxa waaye kuraastan iyo idinka dhammaanin imaada kubashaala koobabkana waxa ku yaala maxaa la yidhaahaa Doctors maasha allah war Doctors waa fogaatay maasha allah ilaahay ha u siyaadsho soomaalidana aad bay u jecel yihiin oo waxa waaye dad walaalaheen maasha allah waxaas ka daran raaxadiisa kursiga haddaa hurda ku qabata cabaal markaad joogtid kursiga waad kala furanaysaa waxa idin tusaya hadda cabdul baa idin tusaya isagoo kala furan telefoonkaaga qaadanaya halkaasa ku baashaala cabdul oo u kala fur marka saas loo kala furo saasaa u baashaalaysa markaas adigana waa kaas maasha allah waxaan yaaba heli karaba barkimooyinka cabdul idib baashaalka adduunka gelaysaa intaad halkaasi xatid ayaad telefoonkaaga iyo waxaaga aad saa ugu baashaalaysaa maasha allah yaa heli karo kursigan majista ku soo dhawaada yaa laidinka dhammaysanayaa sariirtan magaceedu waxaa la yidhaha olion haddii sariirtaas aad ka heli weydid ama ay kuu noqon weydo bun haddii la waayo bedelkiisaa la hela tanaa ku dhici karta haddaad taas ay ku noqon weydo haddaad tan ka heli weydid kuwo kale oo badan baan idin tusi doonaa oo aad ka heli doontid marka alaabtaanna waa shidan tahay olion ayaa la yidhaahaa maasha allah armaajooyinkeeduna caadi ma aha bal ila fiirsha armaajooyinkeedana waa kuwaas waa shidan yihiin ma laga sheekeyn karo dharka ku gur halkaan waa surweeladii ninkaaga ku guro war waxa waaye noloshu waa guriga war guriga hadduusa kuu qurux badnay natin baa tahay war guryaha quruxsada gabdho yaryar baa tihiine oo alaabtan ku dhaca oo bisha iska dhiiba labaatan bawn guryahana hala qurxiyo maalin walba kii xumaadaba banaanka iskaga daadiya waxaan alaabtan kala dhaqaaqaa soo dhigta see waaye idinka idinkii oo dhallinyara annakoo waayeel idin sheegaynaa wax miya nimanka guriga ha bedelaan oo ha qurxiyaan guriga bal halkan fiirsha alaabtan kala dhaqaaqa oo nalku wac ka leeyaha markaad shidid maasha allah turkiga walaalaheen waaye wayna caawineen annakana iyagaana caawinno alaabta aan ka qaraabakiilno soo dhowaada anigiio 70 jir ahaa maalin walba dhex taagan waxa weeye turkiga kama samri karno siday noogu gurmadeen u soo dhowaada alaabta ha laga gato armaajadan magaceeda waxa la yidhaahaa wax walba laqa anaa u baxshay waxa weeye qof walba disaynka uu rabo ayuu ka disayn garaysan karaa sida uu u doonayo habka uu u rabo waxaa loo samaynaa mid alla mid ugu jeclaa
halkan hadaan saas dhaho waa fajacaysin halkan waa meeshii ragga jaakadahooda ay gashanayeen haddaad degdegsantood shaqo ku cararaysid halkan unbaad dhag soo siinaysaa markaad dhag saa usoo siisid waa kuu soo dhowaanaysaa alaabtii oo dhan ba halkan kuu imaanaysa markaas baad aad jaakadaad rabtid kala baxaysaa markaad jaakadaada la baxdidna halkaasaad sii daynaysaa caadi ma aha halkan waa surweelladii halkan waa boorsooyinka yaryar maasha allah halkan waa boorsooyinka halkan waa surweelladii halkan waa badan tahay sheekadu waa niigteennada iyo saacadaha iyo adduunka lagu ridanayaa halkan waa ka sii daran anugu halkan ka warrama bal ka warrama halkan dadkan yaabka ay leeyihiin waxa weeye dahabkaaga iyo niigteennada iyo afartiin baad ku waxaysanaysaa halka kan kuraastan waa kuraastii qadada haddii gurigaaga ama kuraastaadu ay cadcad tahay miiskan cad baad dhiganaysaa hadday sideed qof kuu timaado laba kursi oo kale oo ekstraad ku darsanaysaa haddii kalena lix qof baad qadada ku siinaysaa lagama sheekayn karo miiskan wuu kala baxayaa ilaa sideed qof baa cunnadu noqon kartaa haddii loo baahdo cabdilow kaale u kala fur habaryar waa la iiga fudud yahay sheekadaaseeto cabdul baa qaabilsan u kala bixi dadku ha arkeene maasha allah maasha allah maasha allah yaaba heli kara yaaba heli kara waxaa la yidhi wixii cusub caalimkaa jecel baa la yidhi wixii cusub caalimkaa jecel maasha allah miiskii sideed qof buu noqday markii la kala baxshay bal idinka arki doona anigu waa yaabay ayla yaabtiine imaada oo doctors ku soo dhawaada doctors waxay idinka ballan qaadaysaa afar sano aan ribo lahayn oo aan lacag aan lagaa goosanayn dulsaara aysan jirinin waxay ay ku talagashay doctors guryaha ee foosha xun oo dhan dadku inay iska bedelaan waxa weeye afar sano oo ribo la-aan ah alaabta lagu soo rakibayo alaabta oo maxaa la yidhaaha oo lagu soo qaadayo oo free lagugu soo qaadayo oo lagu soo rakibayo caadi maaha sheekadaaseetood marka bishii dadka masaakiintao xataa lacagta aan haysanin waxay ugu talagaleen inay ka qaadaan bishii ama labaatan bound ama afartan bound sidaad rabtid baad laakiin guriga quruxso waxay yidhaaheen guriga ha la quruxsado soomaalida iyo dadka kaleeto wixii guri foolxun ku jira guryaha qurxiya lacagtana annaka saad rabtiin noo siiya haddaa haddaad rabtiin labaatan baun dhiiba afartan baun dhiiba waxaad doontiin laakiin guryaha quruxsada keliin ka dhigta guryaha maasha allah aad iyo aad u mahadsan tahay maama marya mursal oo muuqaalkaas ka dhex muuqatay aan jecelnahayna daawadaasha haddii bid su-aalo badan haddii qabaan inay qayb toosa shashada barnaamijka ka arki karaan telefoon lambarada barnaamijkeena kala soo xiriiri karaan eber laba eber waa telefoon lambarkaas si toosa soo wici kartid barnaamijka inta loo guda jiro iyo eber todoba saddex oo ah telefoon lambarkaad la xiriiri kartid shirkada barnaamijkeena ganacsiga martida noogu ah inta barnaamijka loo guda jira aad fariimo iyo qoraallo intaba aad u reebi kartiin studiha kood waxaa ila fadhiya cabdullaahi uu ka mid a shaqaalaha isla markaana muuqaalka isaguna ka dhex muuqday cabdullaahi waxaad inoo soo koobtaa caawa iyo weliba mawduuc ahaan iyo barnaamijkeena caawa ololaha ganacsada ugu talagasheen hadda maanta waxaan haynaa alaabaha oo maqaasiyinka noogu jiro oo dhan oo maxay ahayday warshada weyn oo soo samaysa way soo diyaarisaa alaabo badan macnaa baaj badan baa soo diyaarinay oo aan ugu talagalnay xilligan oo winterka dad badan baa wax naga iibsada especially winterka marka lagu jiro kulligooda waxaan kasoo dhignay boqolkiiba konton qaarkood waxaan kasoo dhignay boqolkiiba toddobaatan ay waxaa ugu badan boqolkiiba siddeetan baa ugu badan oo qiimo dhimisa wixii maqaasiinka noogu jiro dhan waxaan ku geynaa hal isbuuc ama ilaa laba isbuuc gudihiisa maaragta intaa ku doonaysa waa idin kugu keenaynaa waa taasna alaabaha hadda oo maaragta warshadda ee noo soo diyaarisay oo hadda diyaarka noo ah waayaha waxaa tiri xilliga qaboobaha ama winterka qof walba sida yaqaana ayaad ugu talagasheen alaabtan tusaale ahaan soofaho gal qolka fadhiga oo kale maxaa ugu talagasheen soofayaasha oo qolka fadhiga waxaan ugu talagalnay hadda qiimaha wuxuu ka bilaabanayaa 900 hadda qofku wuxuu iska bixin karaa 10 bound 20 bound 30 bound wuxuu awoodo maaragta wuu iska bixin karaa ilaa iyo 4 sano waad ku dhiibi kartaa qolalka jiifka oo kale markay timaadana qolalka jiifka ayagana waxay ka bilaabanayaan 1700 winterka xilligiisa hadda lasoo galay middada kalentana black friday baa noo soo dhow oo waxay way kasii yaraan kartaaba oo way sii badanaysaa macnaha discountigu waa sii badanaya waayahay miiskaad kala bixinaysa oo kale iminka daawadaasha ay arkayeen oo ay maryan maama maryan ay kula arkaysay kaas wuxuu ka bilaabanayaa 490 macal 4 kursi qofku wuxuu bixin karaa 15-20 halihii awooddiisa tahay maaragtay bilaha waa loo badin karaa hadba waxay ku xirantahay qofka markaa intuu dalbada intii awooddaada ay ku xirantahay
way hay dadasho meelba caalamka joogan qaasatan dadashina barnaamijka ku xiran hadii beedma sidaan hor u sheegay fursad u heli doonaan inay Cabdullaahi oo barnaamijka caawa martiin nooga ay su'aalo badan weydiin karaan isla markaana hadii ay noqoto fariimo gaar ah oo ay doonayaan inay la wadaagaan ay kala xiriir kala taleefan marka ay barto 73 inta barnaamijkan caawa loo guda jiro hadii ugu laabto markay timaado shirkadii mus maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale markay timaado shirkadaha kale alaabta guriyaha ee Turkiga alaabaha kale inta oo macna shirkada ay soo saarno waxa ugu dabanahay quality-ga doctors waxa way hadda xataa maragtay quality-geeda waxa maxay heeda laga siiyay award baa laga siiyay oo dadka maragtay furniture-ka adduunka marka bandhig la soo sameeyo bandhig laga soo sameeyay 2017 inta dabada waxa laga siiyay maxay heeday koob baa laga siiyay awal marba ku guuleysteen xagga design-ka marka waxay ku saabsanaa marintaas xagga tayada alaabta tayada iyo design-kaba labadaba waan gartay abaalmarinta marka ma UK ba ma Turkiga gudihiisa waa international waa caalami way hay qasatan Soomaalida marka timaado waxa weeyaan ganacsigeena qayb kamida in badan oo kamida 100% hadaysan ka badneen inay yihiin dad ku xiran ama wax ka gata dukaamada Turkiga xiriirka in kala dhaxay Soomaalidu waa sidee aad iyo aad hadeertaan hadii aan qiyaasno 100% adiga afar bilood ama shan bilood ka hor waxay ahayd 100% haddirtaan 100% almost 100% content ama 100% dadkeena Soomaalida ayaa wax naga iibsada badankii waan gartay marka loo fiiriyo xagga ololahan ololahan misbadalayaa ma in muddo uu soconayaa ma waqti kooban buu soconayaa mise in ilaa bilaha fuudin ugu soo hayaa ilaa dhamaadka sanadka bishan December oo kale ma soconayaa ha xilligan lagu jiro oo winterka ah uu sii soconayaa sida idinku sheegay Black Friday baa soo socoto oo la sameyn doono qiimo dhimistii ugu badneyd oo maalintaas hal maalin ah waxaa waaye oo qiimihii dhulka ay galaan ayaga dhan midka qofkii ka faa'iideysan lahaa waa maalinta Black Friday la lahaa oo Jimcaha ah way hay aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Doctors ee barnaamijkeena caawa martida oo noogu ah isagoo inala jooga studio-heena jecelna dadashina hadii baad qaybaha dhaxayna fursada siino balse mid ka mid ah muuqaalada kale barnaamijka caawa ugu talagalnaa ayaa inoo soo socda laakiin muuqaalkaas intaan aanu gudbin aan xusuusiyo Cabdullaahi waxyaabaha ee badana dadashina lagu diyaar waxa ka mid ah waqtiga delivery-ga kale ama imaanshaha kale qaab sida ayay kan qaadanaysa alaabtan imika aad sheegtay in qiimaha dhimista lagu sameeyay alaabtan hadda oo maqaasiinka noogu jirto waa tan oo warshadda ay soo diyaarisay waa awalkii macnaa waxay ahayd warshadda alaabta iyadoo soo diyaarinin haddii qofka dalbado waxay qaadanaysaa 7 ilaa 12 isbuuc gudihiis baan ku keenaa laakiinse alaabta diyaar waay oo inta hadda winterka lagu jiro alaabihii badankooda waa diyaar marka qofka diyaarow inuu iibsado wixii maqaasiin ku jira baa la siinayaa oo alaab cusub ah oo warshadda markaas ay soo saartay way hay waa isbuuc baan ku keenaa ama hadday maxay ahayd qofku uu rabo gadaal in lagu dhigo 14 gudihiis aan ku keenana 2 isbuuc ugu badnaana way way hadba ma sayn hay Cabdullaahi oo isagu caaw studio-ha barnaamijkan la jooga barnaamijkan naga qayb qaadanay dadashada hor u sheegnaa qaybaha dhaxay barnaamijka loo gudbi jiray ay ku daawan doonaan muqaal kale gidisan oo soo koobay ganacsiga shirkada barnaamijka caaw martida noogu ah ee Doctors muqaal ka xiga daawasho waxaan joognaa maanta ito barnti cross baan joognaa xarunta ugu weyn Yurub oo ay ku leeyihiin Doctors koobkooda xataa Doctors way aniga kafeega aan ku cabbaayay iska fiiriya waxa gudaha ku jira ka sii daran ku soo dhawaada Doctors maasha Allah kuraastan magacooda waxa la yiraahaa Sonya aa la yiraahaa Sonya ma laga sheekeyn karo waxa weeye weliba kanu sariir buu ku noqonayaa oo wuu kala baxayaa kanna design kale ayuu u samaysan yahay oo idin tusi doono waxa imaanaya Cabdul oo idin kala saari doona marka kuraastan caadi ma aha anigu waa ka yaabay idinkan waa yaabtay waa yaabi doontiin soo dhawaada oo ku soo dhawaada Doctors Cabdul kuraastan adiga kala bixintooda isku fiican tiin kala bixbixi kuraastan tus sida loogu baashaalayo baashaalka adduunka hadda u baahan tahay inaa kursiga ku fariisato adigoo comfortable ah oo raaxaysanaysid waa ka saasa dheysa filmkaaga saasa u fiirsanaysa haddaad rabtaana ugu seexanaysa maasha Allah ma laga sheekeyn kara kuraasta Sonya anigu waa u bogay idinkan waa u bogi doontaan kanna waa sariir Cabdul sariirtana tus sariirtuna caadi ma aha mise haddaad doontiin sariirtana waa idin tusaynaa bal fiirsha halkaana sariirtii baa hah idin kala tiri markaasaad dug leedahay waxaan ku leeyahay kuraastan Sonya anigu maxaa la yiraahaa waa ka helay idinkan waa ka heli doontiin
ما شاء الله والله يا بنيا قولي يا الله بس سرير كوتا الله واي الله بس سرير مرتاد كوتي ما دمال يستحلان مو وينيسن ما شاء الله ورسوله هذا أرابتن كالي قرطة السرير كان أرابتن هل كان تال ما قاعد هو حليا لينكون على إيرها وعادي أراب عن إهن محل إيرها هدي هو برك أذ وسق أكدر أنت السرير توسط هذا هو برك أيها هل كاس كجرين كنا وسق دقن بعد سك قادي كنا هو برك وجل أيها هل كاس ما شاء الله alaabtan waa kala dhaqaaq weeyaan armaajada hadaa u baahatid inaad maxaa liiraha xafiisko dhan iska gelisid waa u jeeda inta qaanadoodu ay leedahay halkaas waa sursuridi alaabta la surayay halkaan waa xafiiskaaga kala ku gureysa laga ma sheekeyn karo laba meelood bay leedahay waa fajacad anigu waa yaabay dhinac walba markaan u fiirshay bal ila fiiriya adinkuna halkaan waa kaasa dhinac kasta dharkii oo dheer baad suraysa halkaan dharkii oo dheer baad suraysa halkaan qaanada yar yar baa kugu yaala laga ma sheekeyn karo magaalada London iyo Europe oo dhan doctors waa laga gariiray alaabtooda quality-keeda iyo siday tahay iyo tayadeeda waa laga yaaban yahay ilaa haddeerto doctors qolo actimaada waa la yahay wax company ah bal day armaajada iyo adduunkan oo dhan fiirsha waa ka daya walla doctors waa laga yaaban yahay lix qaanadood bay leedahay ma sha Allah waxo dhan ku gurwaaye waa kaas laga ma sheekeyn karo halkan ko madiinadii kuugu yaala waxa intaas ka sii daran oo farxad oo aan rabaa inaan idin sheego boqolkiiba konton ayaa la dhimay lacagta waa la jabiyay yeesan idin dhaafin alaabtan ka soo gaara wax laga sheekeyn kar maaha maasha Allah dukaanka aan idin tuso meel walba tayada alaabta walle nimanka doctor shil yiraahdo magaaladii afka ay qabsadeen haddeer anigu Soomaaliya mar aan tagay adduunka doctor shmaan nalo keenay ayay meel walba dadku i waydiinayeen kuraastan qadada waxa la yiraahdo retro waxa retro kaaga daran doctor shata koobabkii oo dhan ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado doctors bay ku wada qoreen ajaaib weeye waxaan rabaa inaan aan la hadlo Cabdullaahi Cabdul kaale ii kala furfur kuraastan adaa iga dhalin yar maamo tus dadka inta qof oo kuraas ay noqonayaan iyo inta qof oo ku qadeyn karta ma sha Allah wakas lix qof buu ku noqonaa hadaa rabtid oo ku qadeyn karta ama sideed qof baa haday rabta xataa ku qadeyn karta caadi maaha retron al yiraahaa kuraastan miiskan qadada caadi maaha ku soo dhawaada doctors aniguna waqtigii aan kafeega cabbi lahaa baa la gaaray waa iska kafeeyaynayaa laakiin waxaan idin leeyahay moogaanina doctors waa yaabay idinka ila yaabi doona welcome to doctors wallahi qoladii doctors ahayd wax kale iska daaye koobabka xataa kafeega aan ku cabbaysid waxay ku soo qoreen doctors bay ku soo qoreen waa dad yaab leh waa yaabay hadda doctors maadaama aan joogo maantayto koobka waxaan ku cabbayaa oo doctors ku yaalo sheekadan caadi maaha waxaan rabaa inaan idin sheego sariiraha qaar waxa laydinka dhimayaa boqolkiiba konton qaarna waxa laydinka dhimayaa boqolkiiba toddobaatan iyo shan waxa intaas dheer kuraasta aa u jeeday quruxdooda boqolkiiba waxa laydinka dhimayaa siddeetan maasha allah lagama sheekeyn karo qiimo jabinta ay sameeyeen iyo alaabta quality-keeda iyo sida ay tahay ma laga sheekeyn karo marka anigu waa fajacsanahay bal doctors imaada oo idinkana ila arka hawluhu waa badan yihiin meesha ay ku leeyihiin dukaanka barnti karos waxay leeyihiin baarkina free ah oo baawurka aad 10 saac xataa dhigan kartid waxay leeyihiin wax walba bal anaa idin sheegi doono idin sharixi doone bal imaada doctors waxaa kaloo farxad ah oo aan idin sheegayaa dukaanku wuxuu saaran yahay M1 ayuu saaran yahay saas markaad gobollada uga timaadid waxa weeye saani baa dukaanka u tagaysaa lagama sheekeyn karo sheekadaas gobol markaa ka timaadid saani parking free ah adduun oo dhan ayaa isku qofalan halka kan bal kaalay soo gaara doctors aad iyo aad u mahadsan tahay maama Maria Mursal Ciise Bootaan oo inoo soo koobaysay muuqaalkaas iyadoo ay ka mid ah asxaabta la shaqeysay shirkadda doctors ee ka mid ah shirkadaha alaabta laga leeyahay wadanka Turkiga. Studio kooda waxa la fadhiya Cabdullaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Cabdullaahi, aad iyo mahadsan tahay qaybta dad badan isweydiinayaan emailada iyo fariimaha iyo fikradaha alaab iyo taleefannada ama qoraalada ha noqoto qaybta bixinta markay noqoto xagga dhaqaalaha. Qaab sida ay qofku bixin karaa? Waxaad ku bixin kartaa horta marka ku imaatid qaarkood dadku waxay bixiyaan wax dibaajiya oo horumarina
ee dadka qaarkiisna horumarin ma bixiyaan. Marka haddii horumarin aad bixisid way kuu fiican tahay qiimihii oo besha aad bixin lahayd maaragtay ay kaasoo yareynaysa. Haddaada bixinina dhib ma leh, laba kolba waxawaaye maxay ahayday adigaa bixinaysa lacagta. Marka waxay noqonaysaa haddii lix bilood aad ku rabtay lix bilood aa lagugu siinaa, ama haddaad doonaysid hal sano toban bilood, hal sano iyo bar, laba sano, laba sano iyo bar, saddex sano ilaa iyo afar sano oo maxay ahayday interest free ah oo riba la-aana. Intaas macnaha contract-ku wuxuu ku engaabo ilaa iyo afar sano. Ugu badnaan? Ugu badnaan, ha. Marka ugu yaraanna waa lix bilood? Ugu yaraanna waa lix bilood, ha. Had waxay ku xirantahay qofka marka dhaqaaluhu haysto? Ha, ha. Haddatan xataa waxaa noo soo baxday waxaan la shaqaynaa finance company kale inta oo dheeraada la shaqaynaa oo ilaa laba bilood xataa aad ku dhameysan kartid daaritid. Haddii qofku dhaqaaqaad ad umaadsan tahay. Aan dib ugu laabto muuqaalkii koowaad, aan jeclaa dawadaasha inaad u sharaxdid dawadaasheena imika barnaamijka nagu soo biray iyo kuwii hore u daawanayaba. Aan jecelnahay qaybta wasashirada barnaamijkeena aan xusuusina telefon lambarka eber laba eber waa midka soo wici karta inta barnaamijkeena caawa lagu guda jiro. Telefon lambarka eber todoba saddex waa midka fariimaha qoraalada amase su-aalaha dheeriga jeceshaa inaad weydiisid martida barnaamijka aad u reebi karta haddii ay baydmo. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a muuqaalada barnaamijka dawadaasheena ay daawadeen qaybta hore qaarkoodna aan jeclahay dawadaasha imika nagu soo biray in loo sharaxo oo daawadaha barnaamijka uu fahmo inagoo ka codsanayna martida barnaamijka inay u sharaxaan mid ka mid a muuqaaladaas. Muuqaalkiin ugu horreeyey weliba haddaan dib ugu laabto sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay imika ka arki karaan haddii ay baydmo farsama yaqaanadana ka codsanayo, waxaad waxaa nooga sharaxdaa qaybaha kala gedisanaya shirkada Doctors ilaa iyo iminka sidaan ognaha waa saddex qaybood. Ha, haddirtaan waa shirkadii oo ku taala waxa waaye Edmonton, branching ku yaala Edmonton waa meeshaan. Waxaan ku sameynaa meesha kuraasyadan haddaa ujeedid waa kuraaso cusub oo hadda suuqa soo galay. Kalarkaadi baa ka dooran kartaa. Kan saddex qaadka maaragta wuxuu isku bedelayaa, sariir buu isku bedelayaa, waa soo jeedi kartaa oo haddii marti ay ku imaato waa meesha ay iska seexan karaan. Dhulku ka qaadan yahay, luga dhadheer uu leeyahay oo majijiidaysid haddii oo aad maana guriga iska nadiifinays maaragta hiverkii waxaas aad soo qaadatid waa iska nadiifin kartaa. Sida kugu sheegana waxaad ku qaadan kartaa coffee table-ada wax ayaga u eg oo ku baxaya xataa waa ku qaadan kartaa. Waxaan kaloo noo dheer maxay ahayd haddii oo qofka uu ka cabsanayo maaragtay fabrikadaas ama wasaq inay ka gaarta camal ya wax lagu nadiifiyo way jiraan, laakiinse badankeeda waxaan ku nadiifinaa fairy liquid waa tii oo alaabta lagu nadiifinaya saabuunta iyo biyo lagu nadiifiyaa, biyo oo xoogor qanda ah. Waa wax kastoo ku dhaco maaragtay oo wasaq ah waa laga nadiifin karaa oo caruur ama ay ku daadiyaanba. Ha, maan garta xagga laisku bedelo saasay noqonaysaa oo qofkii uu ku saxan karo martida markay ku imaato. Kalaradoo kale marka la fiiriyo midka hadda aad aragtid noocyada kale kalar noocba nooc aad adiga doonaysaa aad ku qaadan kartaa. Kushumada barkamada geesaha ka saaran haddaa rabtid kuliba hal kalar baa ka dhigay haddaad doonaysid ama laba kalar baa kala dhigi kartaa. Kanaan kuu saaray waa maxay ahayd alaab cusub oo hadda suuqa soo gashay, boqolkiiba konton laga soo dhigay. Waa waxay ahaan jirtay ilaa iyo afar kun iyo shan boqol ay ahaan jirtay, hadda waxaa laga soo dhigay laba kun baa laga soo dhigay. Waa noocyada cusub? Noocyada cusub waa, ha. Dawadaasha qaar baa isweydiinaya markay timaado weliba qaybihii dhexe muuqaalkaas waxaan arkeynay meelaha la suranayo shaatiyaasha oo kale oo birta kor loo qaaday haddana lasoo dejinayo. Taas waxawaaye tanna waa lagugu sameyn karaa directed, laakiinse tan oo maxay ahayday codsiga ah oo bespoke furniture le oo guriga marki qofka uu kugu imaado oo kugu sameynayo taasna waa jirta iyadana oo sidaa rabtid waa lagugu dheereynaa, sidaa rabtidna waa lagugu gaabinaa si qaabkaa doonaysid. Wayahay mama Marian waxay ka mid tahay asxaabta sida tooska aan kula shaqeysa khaasatan marka timaada qaybta suuqgeynta iyo xayisiimaha oo kale. Dhawaanahana dalkii tagtay iminka soo laabatay waxyaabaha ay sheegto waxaa kamid a in xiriir fiican uu ka dhexeeyo Turkida iyo Soomaalida. Aad iyo aad aad iyo aad Soomaali badan baa noo imaato macnaha maxay discount aad iyo aad u badan baa la siiyaa especially hadda Edmonton waxaa ka jiro macnaha discount aad iyo aad u dheer. Brent Cross sidoo kale Haringey waa branchiga nagu yaala asigana sidoo kale. Hadda meeshaan aa ujeedin waa Edmonton, waa taa ujeedaan armaajadaas, armaajo weyn waaye. Qaabka rabta lagugu sameynaa eridaas jijiidka haddaad doonaysa waxaa lagugu sameynaa iyadoo muraayad ah bisa oo dhalo dhalo ah bisa
nooca marka imika aan ka hadlay waa nooca imika dadaasha arkayaan ha waxaa lagu talagalay qofka maaragta gaaban oo gaarin maaragta meeshaas waa lagu talagalay baashu soo qaadana hoos u soo jiida alaabtiisa markuu feereysto dharkiisa markuu feereysto meeshu iska saarana hadba kalarada markay tumaadana qof walba tuu doono kalar kaabta dooranaysa intaasoo kalar baa ku jira dadaasha waxay arki karaan taleefan lambarka eber 739 qaarkood lagaaba fariimay inaan kugu soo diraan qaarkood lagaaba inay su-aalo ina weydiiyaan qaab sidee ayaa dadka loola xiriiraa markay noqoto in qofkii dib loola xiriiro numberkaas oo meesha ku qoran haddii oo maxay ahayd aad kusoo qortiin su-aalihiina sida ugu dhaqsiya badan baa lagaga jawaabayaa waana midka ay dadku kusoo qoraan haddii su-aalo dheeriya qabaan amase waxayse ku faraxsaneen jirto ama wax ay doonayaan oo information amase warbixin waa midka keliya ee lagala xiriiri karo aad iyo aad aad iyo aad number kale way jiraan laakiinse numberkaas waxa waaye fagta ugu horeysa oo nala soo xiriiraysan wax kastoo doonaysaan nagula soo xiriira annagana waxa waaye sida ugu dhaqsiya badaaan maxay idinku caawinayna soomaalida shaqaalaha markay timaado aad adigu ka mid tahay ee la shaqeeya turkida ilaa imika tiradooda masii badnaanaysaa mase waa intii ugu horreysay ee looga waa sii badnaanaysaa hadirtaan dad badan baa haddana ugu soo biiray oo intaasoo branch aan ka kala shaqeyno marka waxawaaye ganacsiga aad iyo aad buu kubcaya waa ahay dadaasha may ku xeer karaan maama maryam mursal ciise oo sharaxaysa mid ka mid ah kuraasta fadhiga oo ay ku sugan tahay shirkada doctors oo ka mid a shirkadaha alaabta guryaha ee ka dhisan ama laga leeyahaba waddanka turkiga oo aad imika arki kartiin telefon lambarka eber 739 telefon lambarka su-aalo dheeri haddiid qabtiin aad kala xiriiri kartiin shirkada barnaamijka martidoo nagu ah iyo weliba telefon lambarka eber 2 eber oo ah telefonka si toosa khadka aad kala soo xiriiri kartiin aan dib ugu soo laabto collectionada cusub iyo waxyaabaha cusub ee aad soo kordhiseen bisha November ee sanadka 2017 kasoo sanadku dabaya qadiisii joogo maxaa ka mid a collectionadaas cusub ama alaabada cusub aa keenteen alaabada cusub waxaa ka mid a sida maxayda alaabta oo fadhiga oo kale alaabta fadhiga owelkii waxay ahaan jirtay wax oo macnaha waqti badan aan geli jirin bisa meesha yaali jira hadda waxaa la keenay waxyaaba cusub oo doctorshay soo saartay oo wax ka mid a xataa kuwii designka maxayda ku raayna oo kale iyo kuwa kaleento oo dheeraada oo soo baxa iyagana waxaa kaloo ka mid ah bedroom setka iyo maxayda jiifka qolka alaaba oo kala duwan for example kuwa hadda aa ku arkayseen waxaa jiro qaarkood hal karar bis ay ku imaan jireen hadartaan waxay ku imaanayaan intaasoo kalar oo adiga aad kala doorin kartid midba kaad ka hesho way ahay muuqaalka labaad ee barnaamijka caawa intaanan laabana jecla doodaasha inaan xusuusin haddaad barnaamijka imika nagu soo biirta telefon lambarka nagala soo xiriiri kartid khaasatan shirkada barnaamijka kala xiriiri karti waa eber 7 halka telefon lambarka eber 2 eber u yahay midka aad inkastoo lii sheegay studiaha koowaad inay doodaasha qaarkood ay buux dhaafiyeen laakiin aanu ka codsanayna telefon lambarka fariimaha iyo su-aalaha dheeriga aad weydiinayseen inuu yahay telefon lambarka eber 7 ka bilaabanaya qaybta hoose ee shashada barnaamijka aad ka daawanaysiin haddii ay beedno su-aalihii dheeriga aad u qabtiin martida barnaamijkana haddii ay tahay su-aalo ku haboon barnaamijka aad soo wici kartid telefon numberka eber 2 eber oo aad su-aalo dheeriga weydiin kartid cabdullaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkada doctors ee barnaamijkeena ganacsiga caawa martida inoogu ah aan dib ugu laabto qaar ka mid a waxyaabaha ololaha ganacsiga ee aad sheegtay waan jeclaha mar labaad dawadaashiina dib u xusuusisid waxaad ka hadashay soofiyaasha iyo weliba xagga alaabta kale cusub qiimaha marka muxuu noqonaya qiimaha waxay ku xirin tahay qofka miduu doorto waxaa ku xirin tahay macnaa for example hadda badankeeda waxay ka bilowdaan 900 ilaa iyo 1000 midka noogu qiimo yar hadda wuxuu ka bilowdaa 900 iyo 900 waxayna kusii xirin tahay dadka waxay doortaan marka 900 maxaa ka bilaabanaya alaabta oo soofiyaasha oo fadhiga wixii kasii dheerna maaragta waa qofka macnaha hadduu dalbado waa loo samayn karaa iyagana kuwa kale jiifkana maqa noqonaya kuwa jiifka waxay ka bilaabdaan 1700 marka waa qiimo soconaya muddo kooban mase qiimo soconaya waxa waaye xilliga lagu jiro winterka lagu jiro xilliga qaboobaxa way ahaan dib ugu laabto muuqaalkeeni labaad ee barnaamijkeena caawa ugu talagalna dawadaasha imika nagu soo biiray si ay si fiican usii fahbaan barnaamijkeena waan jeclaa dawadaasha in ay markaan nala daawadaan muuqaalka labaad doctors oo edmonton ku yiilay alaabtiisa caadi ma aha waa laga yaabay waa laga gariiray anaa idin tusinaya markaa gudaha soo gashin imaada dukaankan kaalay arka maasha allah kuraastan aa u jeediin quruxdooda waxaa la yidhaahaa magacooda majista ayaa la yidhaahaa
waxaan ku leeyahay kuraastaaneetood midabkaad ribtid waa aad ka heli kartaa intaas waxa idin dheer boqolkiiba konton ayaa qiimo jab loo sameeyey qofkii u baahan waa la waxaan joognaa maantayto barinti karoos baan joognaa xarunta ugu weyn yurub oo ay ku leeyihiin doctors koobkooda xataa doctors waaye aniga kafeega aan ku cabbaayay iska fiiriya waxa gudaha ku jira ka sii daran ku soo dhowaada doctors maasha allah kuraastan magacooda waxaa la yidhaahaa sonya aa la yidhaahaa sonya ma laga sheekeyn karo waxa weeye weliba kanu sariir buu kuu noqonayaa oo wuu kala baxayaa kanna design kale ayuu u samaysan yahay oon idin tusi doono waxaa imaanaya cabdul oo idiin kala saari doona marka kuraastan caadi ma aha aniga waa ka yaabay idinkana waa yaabtay waa yaabi doontiin soo dhowaada oo ku soo dhowaada doctors cabdul kuraastan adigaa kala bixintooda isku fiicantihin kala bixbixi kuraastan tus sida loogu baashaalaayo baashaalka adduunka haddaad u baahan tahay inaa aa kursiga ku fadhiisatay adigoo comfortable ah oo raaxaysanaysid waa kaa saasaad dhahaysaa filinkaaga saasaa u fiirsanaysaa haddaad rabtisaana ugu seexanaysaa maasha allah ma laga sheekeyn kara kuraasta sonya anigu waa u bogay idinkana waa u bogi doontaan kanna waa sariir cabdul sariirtana tus sariirtuna caadi ma aha mise haddaad doontiin sariirtana waa idin tusaynaa balfiirsha balfiirsha halkaana sariirtiibaa hah idiin kala tiri markaasaad dug leedahay waxaan ku leeyahay kuraastan sonya anigu maxaa la yidhaaha waa ka helay idinkana waa ka heli doontiin maasha allah waa laga yaaban yahay gurigiioo laba sariir kuu taalla waaye laba sariir marti hadday ku timaada meel ay seexdaan ma weynaysid maasha allah war soo dhawaada alaabtan kaalay gurta sariirtan iyo alaabtan halkan taalla magaceeda waxaa la yidhaha lincoln aa la yidhaahaa waa caadi alaab aan ahayn maxaa la yidhaahaa haddii huberka aad wasaq aad ka dareentay sariirta hoosteeda huberka ayaad halkaas ka gelin kadhaa wasaqdoo dhan baad iska qaadi kadhaa huberka waa gelaaya halkaas maasha allah alaabtan waa kala dhaqaaq weeyaan armaajada haddaad u baahatid inaad maxaa la yidhaahaa cafishkao dhan iska gelisid waa ujeedaa inta qaanadoodu ay leedahay halkaas waa sursuriddii alaabta la surayay halkan waa cafishkaaga kalead ku guraysaa lagama sheekeyn karo laba meelood bay leedahay waa fajacaad anugu waa yaabay dhinac walba markaan u fiirshay bal ila fiiriya adinkuna halkan waa kaasaa dhinac kasta dharkiioo dheerdheer baad suraysaa halkan dharkiioo dheerdheer baad suraysaa halkan qaanado yaryar baa kuugu yaalla lagama sheekeyn karo magaalada london iyo yurub oo dhan doctors waa laga gariiri alaabtooda qualitkeeda iyo siday tahay iyo tayadeeda waa laga yaaban yahay ilaa hadeerto doctors qolo ag timaada waa la-yahay waxa kumbani ah bal day armaajada iyo adduunkaanoo dhan fiirsha waa kaa daya walle doctors waa laga yaaban yahay lix qaanadood bay leedahay maasha allah waxoo dhan ku gur waaye waa kaas lagama sheekeyn karo halkan komadiinadiiaa kuugu yaalla waxaa intaas ka sii daran oo farxad oo aan rabaa inaa idiin sheego boqolkiiba konton ayaa la dhimay lacagta waa la jebiyey yaysan idin dhaafin alaabtan ka soo gaara wax laga sheekeyn kara ma aha maasha allah dukaanka aan idin tuso meel walba tayada alaabta walle nimanka doctors la yidhaaho magaaladii afka ay qabsadeen haddeer anigu soomaaliya mar aan tegay adduunka doctors maa naloo keena ayay meel walba dadku i weydiinahayeen kuraastan qadada waxaa la yidhaahaa retro waxaa retro kaaga daran doctors xataa koobabkii oo dhan ama caddaan ha ahaada ama madow ha ahaada doctors bay ku wada qoreen cajaa'ib weeye waxaan rabaa inaan aan la hadlo cabdullaahi cabdul kaalay ii kala furfur kuraastan adaa iga dhallinyar maamow tus dadka inta qof oo kuraas ay noqonayaan iyo inta qof oo ku qadeyn karta maasha allah waa kaas lix qof buu kuu noqonaya haddaad rabtid oo ku qadeyn karta ama siddeed qof baa hadday rabta xataa ku qadeyn karta caadi ma aha retron aa la yidhaahaa kuraastan miiskan qadada caadi ma aha ku soo dhowaada doctors aniguna waqtigii aan kafeega cabbi lahaa baa la gaaray waa iska kafeeyeynayaa laakiin waxaan idin leeyahay moogaanina doctors waa yaabay idinkaa ila yaabi doona welcome to doctors wallaahi qoladii doctors ahayd wax kale iska daaye koobabka xataa kafeega aa ku cabaysid waxay ku soo qoreen doctors bay ku soo qoreen waa dad yaab leh waa yaabay hadda doctors maadaama aan joogo maantayto koobka waxaan ku cabaaya oo doctors ku yaallo sheekadan caadi maaha
waxaan rabaa inaan idin sheego sariiraha qaar waxa laydinka dhimaya boqolkiiba konton qaarna waxa laydinka dhimaya boqolkiiba 75 waxa intaas dheer kuraasta aan u jeedin quruxdooda boqolkiiba waxa laydinka dhimaya 80 maasha Allah lagama sheekeyn karo qiimo jabinta ay sameeyeen iyo alaabta quality-keeda iyo sida ay tahay ma laga sheekeyn karo marka anuu waafajacsanahay bal Dr. Shimaado oo idinkana ila arka hawluhu waa badan yihiin meesha ay ku leeyihiin dukaanka warranty cross waxay leeyihiin barkina free ah oo baawurka aad 10 saac xataa dhigan kartid waxay leeyihiin wax walba bal ana idin sheegi doono idin sharixi doone bal imaada Dr. waxaa kaloo farxad ah oo aan idiin sheegayaa dukaanku wuxuu saaran yahay M1ka ayuu saaran yahay saas markaad gobollada uga timaadid waxa weeye saani baa dukaanka u tagaysaa lagama sheekeyn karo sheekadaas gobol markaad ka timaadid saani parking free ah adduun oo dhan ayaa isku qofalan halka kan bal kaalay soo gaara Dr. waye aad iyo aad u mahadsan tahay maama Maryam Mursal Ciise oo aad ka dhaxaragtiin muqaalkaas waxaan soo garnay gabagabadii go'aanka barnaamijkeena ganacsiga oo aan jecelahay in aan qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka wax ka weydiiyo Cabdullaahi oo isagu martida barnaamijka caawa inoo ahaa Cabdullaahi qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka maxaad jeceshahay fariin aragti iyo fikirkaaga ugu dambeeyay barnaamijka aan dhihlaa dadkeena Soomaali inay soo cararaan sababtoo alaabtan waxa waaye alaabaha hadda maqaasiin ku jira oo shirkada noo soo diyaarisay bisa waxayna ka bilaabanayaan horta fadhiga soofaha iyo waxaas waxay ka bilaabanayaan jeefkan wuxuu ka bilaabanayaa 1700 haddii macnaha oo tartiib ood bixinaysidna waad u bixin kartaa laakiinse owlka wuxuu ahaa 5,000 uu ahaa laakiinse hadda 980 baa hoos loo soo dhimay waxaa kuu soo haray dhanka daaninka waxaan sameynaa iyo maxay cuntada miisaska cuntada iyo kuraastiisa 490 bishan waxaad iska bixin kartaa 10 oo kaliya ugu yaraan waxa tiri waxa lagu bixinaa 6 bilood markii ay tamaado ha ugu yaraan 6 bilood ugu badnaana 48 bilood ayaa ugu badan way hayda dadash mal baalanka joogan waxaan soo gaarnay gabagabadii gabagabadii barnaamijkeena caawa oo aan kaga mahadcelinay dadash mal bay joogan qaasatan barnaamijka martideena ah Cabdullaahi oo aan leenahay aad iyo aad badan mahadsan tahay farsamada waxay ni fadhiyay Cali Xasan Saalax Ali Naaji xiriirinta waa anigu Maxamed Saciid saxaafinteena ku kulmayna barnaamijkiisa xiga waxaan kaga tagayna sidaas iyo nabadgelyo Edmonton waa dukaankii doctors oo Edmonton ku yiilay alaabtiisa caadi ma aha waa laga yaabay waa laga gariiray ana idin tusinaya marka gudaha soo gashin imaada dukaankan kaalay arka maasha Allah kuraastan aan u jeedin quruxdooda waxa la yiraahaa magacooda majista ayaa la yiraahaa waxaan ku leeyahay kuraastan ay tood midabkaad rabtid waa aad ka heli kartaa intaas waxa idin dheer boqolkiiba konton ayaa qiimo jab loo sameeyay qofkii u baahan waa la gurnooyaa hadda kuraastan waana raaxo haddaad ku fariisatidna ma ka kacaysid haddaad xataa wax yar ku fariisatid marka waxa waaye kuraastan iyo idinka dhammaanin imaada ku baashaala koobabkana waxa ku yaala maxaa la yiraahaa doctors maasha Allah war doctors waa fogaatay maasha Allah ilaahay ha u siyaadsho soomaalidana aad bay u jecel yihiin oo waxa waaye dad walaalaheen maasha Allah waxaas ka daran raaxadiisa kursiga haddaa hurdi ku qabato cabaal markaad joogtid kursiga waad kala furanaysaa waxa idin tusaya hadda Cabdul baa idin tusaya isagoo kala furan telefoonkaaga qaadanay halkaas ku baashaale Cabdul oo u kala furo marka saas loo kala furo saas u baashaaleysa markaas adigana waa kaas maasha Allah waxaan yaab heli karaba barkimooyinka Cabdul ii dhiib baashaalka adduunka gelaysa intaad halkaas xatid ayaad telefoonkaaga iyo waxaaga aad saa ugu baashaaleysa maasha Allah yaa heli karo kursigan majista kusoo dhawaada yaa idinka dhameysanayaa sariirtan magaceedu waxa la yiraa Orion haddii sariirtaas aad ka heli weydid ama ay ku noqon weydo bun haddii la waayo bedelkiisa la hela tana ku dhici karta haddii taas ay ku noqon weydo haddaad tan ka heli weydid kuwo kale oo badan baad idin tusi doonaa oo aad ka heli doontid marka alaabtaana waa shidan tahay Orion ayaa la yiraahaa maasha Allah armaajooyinkeeduna caadi ma aha bal ila fiirsha armaajooyinkeedana waa kuwaas waa shidan yihiin ma laga sheekeyn karo dharka ku gur halkaan waa surweeladii ninkaaga ku guro war waxa waa noloshu waa guriga war guriga hadduusa kuu qurux badnayn natin baa tahay war guryaha quruxsada gabdho yaryar baa tihiine oo alaabtan ku dhaca oo bisha iska dhiiba 20 pound guryahana hal qurxiyo maalin walba kii xumaadaba banaanka iskaga daadiya waxaan alaabtan kala dhaqaaqa soo dhigta
سواي إذنك إذنك يا دليل يا نكو ويل إذن شيء جينا وحمية نمك جورج هب الدلان أو هقول حيا جورج برهل كان فيش على بتان كلا دقائق أو نلك وعك اللي هي مركز شديد ما شاء الله تركي ولا عليهم وياه وين عاونين أنا كان يجان عاونه على بت أنك قرب كيلنا سؤال وهذا أنا جي أتدوا تنشرها معلوم ونحتاجن وحوي تركي كمصر مركرنا سيد نوجو جور مدين وسؤال وهذا على بت على جقتو armaajadan magaceedu waxa la yiraahaa wax walbalaqa ana u baxshay waxa weeye qof walba design-ka uu rabo ayuu ka design gareysan kara sida uu u doonayo habka uu rabo waxa loo sameeynaa mid ala mid ugu jecla halkan hadaan saas dhaho waa fajacaysin halkan waa meeshii ragga jaakadahooda ay gishanayeen hadaa degdegsantood shaqo ku carareysid halkan uu baad dhag soo seenaysa marka dhag saa u soo siisid waa ku soo dhawaanaysa alaabti oo dhanba halkan ku iimaaneysa markaas baad aad jaakadaada dirtid kala baxaysa marka jaakadaada la baxdidna halkaas aad sii deynaysa caadi ma aha halkan waa surweeladii halkan waa boorsooyinka yar yar ma sha Allah halkan waa boorsooyinka halkan waa surweeladii halkan waa badantahay sheekadu waa niigteenada iyo saacadaha iyo adduunka lagu ridanaya halkan waa ka sii daran ugu halkan ka warama bal ka warama halkan dadkan yaabka ay leeyihiin waxa weeye dahabkaaga iyo niigteenada iyo afartiin baad ku waxaysanaysa halkan kuraastaan waa kuraasti qadada haddii gurigaaga ama kuraastaadu ay cadcad tahay miiskan cad baad dhiganeysa haddii 8 qof ku timaado laba kursi oo kale oo extra ku darsaneysa haddii karana 6 qof baad qadada ku siineysa lagama sheekeyn karo miiskan uu kala baxayaa ilaa 8 qof baa cunadu noqon kartaa hadii loo baado abdullahi kale uu kala furaa bal yar wal iga fudud yahay sheekadaas ee to abdul baqa bilsan uu kala bixi dadku ha arkeene ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا بهلي كرا يا بهلي كرا وحال يري وحي عصب عالم كا جعل با لي يري وحي عصب عالم كا جعل ما شاء الله ميسك 8 قف بو نوقدي ماركي لا كلا بخشي بل اذا كا اركي دونا انو وا يابي اي لا يابتين اماد او دكتور سكو سو دواده ان دكتور شو وحي اذا كان بلن قاديسا 4 سنه ان ريبا لهين او ان لعق ان لغا غوسنين دولسار اي سن جيرين وحي اي كو تلا غشه دكتور guriyaha ee foosh xun oo dhan dadku inay iska bedelaan waxa weeye 4 sano oo riba la'aan ah alaabta lagu soo rakibayo alaabta oo maxal yiraahaa oo lagu soo qaadaayo oo free lagu soo qaadaayo oo lagu soo rakibayo caadi ma aha sheekadaas ee tood marka bishii dadka masaakiinta xataa lacagta aan haysanin waxay ugu talagaleen inay ka qaadaan bishii ama 20 pound ama 40 pound sidaad rabtid baad laakiin guriga quruxso waxay yiraahdeen guriga hal quruxsado Soomaalida iyo dadka kale to wixii guri faalxun ku jira guriyaha qurxiya lacagtana annaka saad rabtiin noo sii hadaa aad rabtiin 20 pound dhiiba 40 pound dhiiba waxa doontay laakiin guriyaha quruxsada kaliin ka dhigta guriya ma sha Allah